عقودا وما لمعان وعد المسيح عيدا. ودن كاي سويدان iyo wadamada iskandinaafiyanka ayaa maanta waxaad aad loo dareeray salaad ciid walow ay jireen shalay oo sabti ah dad ay ciid u ahayd inkastoo ay ka duwanayd ciidihii hore ee laga tukan jiray wadamada iskandinaafiyanka iyo guud ahaan ba caalamka corona virus ka dartiis ayaa hadaba qof waliba markuu gurigiisa ku soo tukaday waxa hambalyada ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden isu mariyeen telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV waxana ka mid ah hadalladoodii. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Caabi. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogtaa oo ay tahay maalin ciida. Inkastoo dadku ay laba jeer kala ciideen, laakiin halkan waxaan ku ciidnay maanta oo aanu joogno waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaantii. Halkan waxaan kaloo aan rabaa inaan aad uga salaamo dhammaan ummadda reer Soomaaliya meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba. gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biix Cabdi iyo asxaabta qaranka iyo Faisal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdillaahi Cirro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cabdulle Yuusuf. Waxaan jeclaa inaan halkan hambalyada ciidda uga diro dhammaan dowladda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda caafimaad qab iyo cimri dherer Allaah idinku gaarsiiyo. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, labada xisbi mucaarad, xisbiga Ucid iyo xisbiga Wadani, iyo sidoo kale labada gole ee golaha guurtida, golaha baarlamaanka, ciidamada qaranka ee jiidii hore jooga iyo ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, meel kasta aad joogtaan, sanad wacan oo wanaagsan, sidoo kale ciid wacan oo wanaagsan, Alle ciidan ciiddeeda caafimaad qab iyo cimri dherer iyo bashbash iyo barwaaqo idinku gaarsiiyo. Bismillaah, alxamdulillaah, dhammaan muslimiinta gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ee Ciid al-Fitri. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi, xisbiyada qaranka, labada gole iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan hambalyada ciidda awgeed halkan uga faa'iideysanayaa inaan ka salaamo dhammaan asxaabteyda iyo faamiligayga dunida daafiisa ku kala sugan. waxaan si gaar ah u salaamayaa xaaskayga iyo caruurteyda. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo marka hore magacayga ku bilaabaya Qadar Maxamed Daa'uud. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Sweden, ciid wanaagsan. Muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan waxaan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Allah khayr nagu gaarsiiyo. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho TV iyo maxaa leeyahay maamulkeeda. waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashbash Allah nagu wada gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan daafaca caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqab haynagu wada gaarsiiyo dhammaanteen. intaa kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u hambalyeeyo meel kastoo ay joogaan, khaasatan waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Linköping, Soomaalida reer Linköping oo ah meesha aan ku noolahay, aan deganahay. waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan intii garanaysa aniga magacayga iyo muuqayga. Sidoo kale daawadayaal, waxaa hambalyada qayb ka ahaa guddoomiyaha xusbiga Wadani laantiisa wadanka Sweden Maxamed Cabdulaahi Kaahin iyo guddoomiyaha xusbiga kulmiye laantiisa wadanka Sweden Cabdirasaaq Xaaji, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. ciid mubaarak, ciid al-Fitri mubaaraka, rabbi taqabal minna wa minkum saalix al-acmaal. ciid mubaarak dhammaantiin, farxad ku ciida meel kastaad joogtaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسن، عيد مبارك. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. قدهان شعوبة إسلامك، قارهان شعب وينارير صومالي لان. ميلي تشوغان قدي دليا دبدبة. dowladda iyo qarankayga Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ku-xigeenka, golayaasha dowladda iyo guddoonkooda, xisbiyada qaranka, ururada bulshada, baahda saxaafadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo laamaha ciidamada kala duwan ee dalka, waxaan idin leeyahay ehelkayga iyo asxaabtayda, qoyskayga, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير. كلمة تانية دابان إذن الوداقية ما ندام مناسبة ذيه نوعاً مناسبة ذها نوعاً وكلا لوحسو تشيري اللوينين تشيري سنداً وسامي حانون كوفيد 19 وآن ما ركتي ميليه اللي سوو إيمان تشيري آن تشيرين قفل بهالكيس أيام كلها يهي عيد مبارك يوسف عبدالله رجح تور تلفيشن كعالم جاهي بلشة تيفي سويدان.